inantii fiihiimaha quuce oo mar kale u soo xiistay Somalilan toobadna keentay iyadoo baryootama sana Somalilan la hadasha. Cafis bay doonaysay, hal cafi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye sidii loo baxdilay ee beesha dhulbahante iyo nimankii xartay ay u baxdileen nimankii wariyeyaasha ahaa ee la joogay ee Cabdi Jirmani iyo Bakayle. Wixii ku dhacay habeen hore ayaan rabaa inaan iyadana idinka sheekeeyo ee barnaamijka sheergarey meel fog gaadhsii, bal ila daawo marka hore inantii fiihiima quuce iyo hadalladiidan. Waa kow Soomaalila. Idantaas waxay tidhi maxaad uga hadlasaan Soomaalilan baad ileediin oo markaasaad soo qori doontaan Soomaalilan waa barta aan siyaasadda ka soo bilaabay iyadoo beer la xawsanaysa dadka reer Soomaalilan weli faray kama qodna ee aan bal kuu sii wada daawashadeedii. Intaa maxaa ku xigay? Waa garoonkan kubadda kasoo bilay weeyaan siyaasadda. Aya waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii. Deegaan ahaankaygii. Okay, waa runta fiima, waa garoonka kubadda kasoo bilowday. Waa deegaankaagii, waa dalkaagii, intaba kuma diidin. Falanqaynta waan idiin dambaysiin doonaaye, yaan ka sii hordhicine bal barnaamijka halka ay ku soo afmeertay iyo fajida kale ay nala damacsan tahay oo u baahan iyada in la fahmana iyana ila dhegayso. Xisbiga wadani ayay ka hadasho tiri aad iyo aad baan tacab badan u geliyey, waana xisbigayii, waanan jeclahay way. Okay, bal haddaba waxaynu ognahay horta maxaa xilligan kusoo beegay. Waa laba arrin. Midi waa jambal inantana aan iska taqaano oo loo soo dhiibo oo la yidhaahdo Soomaalilan iskaga horkeen, marka laba dhinac ka istaagna hadalkeeda, oo ay ku xumaynayso xisbiga wadani oo ay isleedahay ha laysku hor yimaado urde een sheekadu hasii ballaarato oo wadani ha la naco een ha la yidhaahdo Soomaali weyn buu sidii maalmihii dhaweyd odaygii Cabdixasiin laysku soo garab dhigeen jiray barnaamijyada noocana iyaga abuuray. Hor carari mayno odhan mayno Soomaalilan bay hayaay een maxaytu xisbiga wadani bay ayay taageertay kan kale uu qofku wuxuu door iska oran karaa maynaan aragno meel ay iminka ku yihiin heshiis. Talabaadna waxa weeye reerkan waa lagu guuray, waa togeydeen, waxa ku guuray markii laysyidhi Soomaalilan la arkay in la ictiraafayo dowlado waaweyn dabada ka riixayaan Maraykankii imanayo. Waa tii ilhaan cumar ka soo duuli jirtay meeshii la oran jiray ee garoowga iman jirtay, iyadaa arrinta fashishay, iyadaa u sheegtay, iyadaa tiri ka kacay. Markaasaa la sameeyey guddida la yidhaah D21 ee daaroodka si Soomaalilan dab looga kiciyo oo weliba reerka dhulbahanta iyo Soomaalilan la isugu dhufto. Lacagihii lasoo qaaday, barnaamijkii lasoo abaabuli watay, inaa hadraawi allaha naxariistii lagu dilay, wadkacdoonka saasaa looga sameeyey. Markaa dadkii lagu guuray bay ka mid ahayd ee aan waxba fahansanayn, iyadoo marka horeba ay ku jirtay cadho yar iyo waxyaabo yar iyo meel kaga maqan. Arrintaasi waxay iminka dhulbahanta badi ogaadeen in lagu guuray ooyna dowlad hayn, ooyna dal hayn, ooyna caruurtoodii aqoon hayn, oo wax walba ka go-een, oo noloshii baabaaday, oo ay ku jiraan go-odo xun dhinac walba. Iminkana dowladda Itoobiya ayaa dhinaca xuduudihii oo dhan intay kasoo fadhiisatay buu hoodle ilaa iyo saaxdheer ilaa inta ay ka leedahay, iyadoo oo diidan in nimanka khawaarijtii ay bartaa kasoo galaan baysgooga iyo barnaamijka waxyeelaan ayay aad markaasay hub iyo balaayo saab soo dhigay. Waxay arkeen ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan oo inta aad loo dhisay halis ku ah waxay wadwadaan. Si kastaba ha ahaato, waxay arkeen in la lugooyey oo dhaqaalihii ku bixi jiray, noloshii loo samayn jiray, caafimaadkoogii, horumarkoogii, wuxuugii oo dhan ay baaba'yihiin. Uy jabhad yar oo hubka sidaa iyo meelaha ereeriga
ودقالهي بربرو نرشي بربرتو عافماتك بربرو ينوح بقع انتو كوهين تاسا مركا بير لحوسيق ايو سوميلا وطلقايقي ايو عدان كهدلا ايو وبيرسو معلي والبو وحنقول الدوضة هاتيك توقي يتويتر كيو حاسي سوا دح كلام لقا دقاي بدواب اينا چبو تاوين كيار كي بطاوين وغدلاين نهي محيوات وارو حمودي كاركا چبو ليد سوميلا هتا اوسو نقول سان يو قوانا مايستيران arrimahaasi waa xaalkii laakiin waa nu mashquulsanahay meelo kale aan ku mashquulsanahay si kastaba haatee waa in la digtoonaada waa in nimankaasi haddana uu hub urursanayo $15 million baa loo geeyay ee ciidanba halka lagu ururiyay aqligooga haddana waxa lagu ururiyay weerar waliba oogo ciidanka qaranka isku dhex tuura ergaabo weerar waxyaabahaasi marka barnaamij kale soo ururinayaan oo ay sida ma aragtay xeer weynta dabka isku soo tuuri doonaan waana tay ku baabayaan in barnaamijkaasi halkaas kaga bixi doonaa adiga sheegi doona waxa kula tahay ee aanu guudubo nimankii sidii loo baxtay nimankaasi ninkii loo jiray bakayla wuxuu soo qoray in qoraal uu oranayo toobiyihii nageeyay raacay waa markaa wuxuu soo sheer gareeyay nageeyay oo ninkii nageeyo khaliif oo mar hore soo dhigay 2012kii ayuu soo qoray isagoo farmaajo admaanaya jidka toosan toobiye aan raacnay buu soo qoray marka isagoo ku xumeyn inuu yiri toobiyihii nageeyo raacay marka waa maalinta dhaweyd ee uu barnaamijka jiray uu farmaajo aday in inta kadib nimankii waxa ku dhacay marka in ninkii bakayle ay ku ururaan waliba nimanka daaroodku kaliya ma ahayn nimanka rubaantay iyagu caayay ayaa waxay yiraahdeen adiga maamulkaagi mid ka mid ah kumaniyadii baan idin akhriyaa adiga maamulkaagi Soomaaliland miya ko jeheyn waayay baa lagu yiri ninkan adan waa daarood dhulbahantana abtibi u yihiin ragana waa daarood adiga madkaagi tagtid markaasuu ugu jawaabay madaxweyne daarood ah miyaad ka dhigtay baa lagu yiri tuuladaadii geyso walaal buu qoray cayida halkaa kaga dhacday waxyaabaha la odhanayo kondobaatay tolkaadan kugu kugu garaacday shalay toolaad noo ahayd anag waxa halkaa ku dhacay inankii cabdi jermani ee iska carari jiray baa arrintii soo dhex galay oo yiri miyaan ku soo gaadhaa bakaylo mise waadeen ku filnaan waxyaabo noocaas ah saasaa loogu dhulay kondobaatay maxay baa ku soo ergeday ma adiga hadli kara ka waxa loo soo gaaray adeerka anaga oo maxbuus noo ah ayaanu ku nuli kaalay markaasaa tiri dilku xukuma ma noocaagaasaa nala hadli kara illa ay kaga siiyeen dhulbahanto aniga maxaad iga rabtaan mise bakaylaad iskuga la aragyaabo waa aniga la arag waxa uu soo qoray balbahdilka eeg beesha dhulbahante wuxuu soo qoray bes hadaba dhulbahanto saaxiibayaal waa qalaskiini bay kaga siiyeen bal ilaah baa kugu dhaarshay bahdilka eeg waxay kaga siiyeen ninkiina markay sayri soo wada qaateen halkaa layma taabtay ayaan iska isagoo weli tolkii ku sii tiyaalaya waa bakayle yacni nimankaasi wuxuu soo qoray markaa ninkii jermani isagoo weli xiniya salaaxa ilaah baa ina dilayay buri shoolada dhulbahanta anigu ma uma dhawan karo wuu isbaxdilay wuu baryootamay meel kaste waxa nin iyo wiil iyo gabadh sidaasaa loola dulmaray wuxuu siiri Soomaaliland ma tegi kartid meelahana waa lagugu dili kuwan iska bari ilan cid Soomaalilana ma raaci karo lama hadli karo meeluma garistaagin waxaan leeyahay markaa eeg markaad tolkaa iyo dadkaaga aad wax ku ahaan weydeed iyaga u hadli weydeed cadowgooga u soo raacdo maalin baa dhimanaysa taa waxaa ka lamid ah tusaaleyaal baan siinayaa waxaad ogeydeen nimanka carabta waxa jira qaar u basaasi jiray Israa'iil waxyaabahaas ugu dambeynta way dili jireen sababto ah waa nin tolkii iyo dadkoogii soo basaasay qiimo kuma joogo sidoo kale waxay dili Hitler wuxuu yiri waxaan adduunka ugu necebahay kuwa tolkood ii soo horkacay ii soo basaasa wuu dili jiraysana si ayaadu markay ku adeegsato dad iyaga wadamadooda ku tiray siraaxna ka qabato ugu dambeyn way dilaan way sameeyaan meelahaas ku tuuraan yacni qiimo waxaad ku leedahay qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalka laakiin haddaad ka baxdo maalintaad kelmad yar tiraahdo xurmati war waxa lagu yiri shili ma yaroon ku siinna noolaha li jirta nimanka baxdilaad ku dhaga walaal wa jiro oo barnaamijka sheer gareeyo meel fog iyo gaarsiiyaad baan idin